السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وناكسن اخيارتنا داوان شاي إذير كيمبا ميل كستوها تشوكتان كسور دوادا مركلي يوميت كميدا برامشة دينا نظار الشو مانتوا جمعة وحاند الله يهي مركلي جمعة مبارك تاريخ دوا سدح يالاباتن كبشة جون سنة كالاباكن يا سدح يالاباتن داوديال برنامج كان وكي وهريي برنامج هذا عن يدي سو قد بيني نو ما تا أو جمعة هذا برنامج كان وحنو كجا هل دورنا هو جاميها كوريا دا وقوي جاي حير كا أول لي يهاي وحو سجاي سديتا يتضب فلاي أضط ريدا أي سريهين كان تاليه أو تجابيني هاي أدى دون ما ديدا عالميقا أو أفكا فراتي أو قيلسي أو تري ورنكا يانaga قبط ورنكا قنطالها واردي دونا حتى عندهين إسكرهدا يانaga قبطي تاقي هادبا عبسدا دادكا كدوليا كوريا دا وقوي يو كوريا دا كونفريد يا جبان أو استعماليا ديارة دها أو أرقق حوين أو سوب فوت ساري هادبا محيكا جوابي دونان معلي كوين يحرتي سا شاكدان عصوب ايجيغ حير كحاجي ساكتمد وررحي سالي ايان ايدين هيا وكوسا ابسان عارنتان إلا ايميكا ودامدا اي حوالدا كوغودري كرتو حاكمدا كينيا صوماليا يوغاندا جبوتي اتوبيا سودان سود سودان تنزانيا ايو تركي قيمهانا اد ايو اوچبان يهي مركا لو ايغو شركدا حاكلا اي كشاقيا حوالدا حوالدا وا اونلاين waataay kulanti wanaagsan xiyaartana daawanaysa ay idilkiin ba meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada markale barnaamijshadeena markale waxaan idin leeyahay jimca wanaagsan barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa arin cusub oo daboolka laga qaaday oo ku saabsan dowlimaadyo khatar u galay inay soo dhacaan kuwaas oo ay saarnaayeen kumanaan dad ah hadaba maxay yihiin dowlimaadyadaas uu soo ridi lahaa hogaamiyaha kuuriyada waqooyi ninka la yiraahdo Kim Jong Un anigana aan u bixiyay jeega xirka ninka jeega xirka waxaa laga dacwoonayaa hadda duulimaadyadii diyaaradaha raidka ahaa ururkii ay lahaayeen ayaa dacwoonay qaylo afka furteen markii hore aad tuso telefishinka Al Jazeera oo warbixintan maanta qoray isagoo soo xiganaya hay'adan واتاي الجزيرة وحلي ذا هاي أوركا دياردها أما دول ما ديادا رايتكا وحو عمبارين يا تجابة دا ساروغ دا أما قانتالها كوريا دا وقوي سوابتو محيطا مركا وو عمبارين يو وربحنتو ويسو سعطا وحو ليا هاي أوركا وحو عمبارين يا أوركا سيدي سبا وحا وطابع سيا هاي qaramada midoobuu ka tirsan yahay maalintii khamiista ee shalay waxa uu si kulul u cambaareeyay hawlo gantaalo ay riday kuuriyada waqooyi gantaala ay riday kuuriyada waqooyi mudooyinkii ugu dambeeyay kuwaas oo ay sheegeen inay ahaayeen kuwa ku tubanaya qaraaradka golaha amaanka ee qaramada midoobay ururkan wuxuu sidoo kale sheegayaa in ridista gantaalahaasi ay sameynaysay Pyongyang waa Kuuriyada Waqooyi inay khatar badan ku keentay duulimaadyada rayidka ee caalamiga ah. Waa taa. Marka waxaa la leeyahay hay'addu waxaa warbixinno u gudbiyay noorkii duulimaadyada diyaaradaha diyaaradihii raidka ahaa waxay yiraahdeen saan u duulayno horteena waxa iska maray dheeg gantaal xaafadan leeg hataa moogtahay sida shuruucda caalamiga ay qabto duulimaadyada raidka aada loo ilaaliyaa khatar kasta waa laga ilaaliyaa sababtoo ah dadkan iyagoo boqolaal hawada sare socdaan khatar yar hadday ku dhacdo intaas oo qofa dhimanaysa duulimaadyaduna hadda waa caadi waa saan marka duulimaadyadu sida shimbiro oo kale waa diyaaradaha adduunka oo dhan hadda dadka safarkiisu diyaaradu 900 kiiba 90 yahay
marka safarada oo dhan diyaaradaha lagu isticmaalaa. Dadka marka adduunyada isaga kala gooshaya oo saas shimbiruhu u yihiin, khatar yar marka hadday dhacdo waxaa dhimanaysa intaasoo kun oo qofa markiiba dhimanaysa daqiiqadii. Marka meelaha khataruhu ay ka jiraan waxaa la sii sameeyaa, waa loo sii digaa. Waxaa la dhahaa taariikhdu marka ay tahay hadda maantoo kale waa 23. Tusaale, waxaad dhihi bisha 29-keeda ilaa 5-teeda eeriyadaas ma soo mari kartiin, waxbaa ku tijaabsanaynaa. Duulimaadyada reydka oo dhan waa la wargelinaa, hay-addaasaa u sheegaysa, sidaasaa lagu soconaa. Ee nin meeshaana jeegaxeer yuu wargeliyaa, habeenkii waa la soo kacaa subaxii, habeenkiiyaa la seexanaa, wixii lagu riyoodaa la samaynaa subax. Haye laba gantaal hal riduu leeyahay, kafeeyaa la iska cabaa, baalyaro toombiraa la soo qaadanaa, hawadaa la fiirinaa, baashaa maanta gantaalee ku fiicantaa la iska leeyahay. Diyaaradihii looma sheegin raydka, wixii kale looma sheegin. Marka hay-addii khatarihii dhan ay soo aruurisay 89 khatar oo dangerous ah, oo khatar dad ku dhiman gaareen, ayaa lagu sigtay leeyahay muddadii ugu dambeysay gantaalihii uu ninkan tijaabinayay. Marka hay-addii waxay ka tirsan tahay hay-addan qaramada midoobay ka tirsan tahay, hay-adda marka duulimaadyada raydka caalamiga qaramada midooba ka tirsan, shalay marka khamiista ay afkay furat taqriir, war waa ninkan ayaa naga qabtay, war ninkan ayaa naga qabtay, macalinka weyn ay u dacwoonayaan, macalinka weyn muxuu ka qaba, muxuu ka qaadi karaa macalinka weyn, macalinka weyn asaga iyo ninkan waaba u tuurataay. Qaramada midooba, qaramada midooba muu qoraa, ninkan wuxuu qoro lama arko, waa nin madax adag. Diyaaradahan marka meesha duulayaa kulli waxay u socdaan Japan, Korea, waxaas Chinese, Taiwan, meesha meeshay maraan. Ninkan marka waxaa leeyahay diyaaradaha qaar agtooduu maray, agtooda gantaal, khatar weynaa dhacday. Hadda marka hay-addu way ka digaysaa, waxay leedahay war ninkan hana laka qabto, meesha lagama maarmi karo, duulimaadyadii diyaaradaha wadamo badanaa ku yaalla, diyaaradihii way marayaan. Ee ninkan yaa wax u sheega khatarta adduunka ku sii wada. Haddaba aynu tusoo AK News TV-ga la yiraahdo, oo asaguna warbixintan ka hadlay, sheegayana khatarta ka dhalan karta arrintan. Haddaba hay-adda qaramada midoobay ka tirsan ee duulimaadyada raydka ayaa waxay cabasho ka muujinaysaa North Korea gantaalaha ay tijaabinaysay, oo markaa khatar ku noqday socodka duulimaadyada hawada, taasoo khatar badan ku keentay, cabsi badanna abuurtay. Marka adduunyada aa u jeedaan marka sidaasaa wax u socdaan. Ninkan jeegaxeerka marka waa laga qayliyey, jeegaxeer yaa naga qabtay taageenada, waa yaaban yihiin. Waxaan leeyahay mar dhow hadduu sidaas ku sii wado gantaalaha, diyaaradihii dee ma shaqayn karaan. 80-ka xaaladood ee hadda la sheegayo, qaar baa waxay leeyihiin markii dadkii saarnaa diyaaradahaas dib loogu sheegay, qaar iska ilmiyey, way yaabeen. Gantaal xaafad le'eg oo agtaada iska maraaya adoo diyaarad iska saaran, see noqon lahay diyaaraddeena ma ogo, waddana xoogu ku maraa, waxa qaac uu gadaal ka sii wado iyo holca uu wado waa yaabe. Marka ilaah unbaa iska mootiyey dadkaas oo ka badbaadiyey, laakiin ninkan waxay leeyihiin badbaado agtiisa kama jirin, ciduu wax u sheega ma jirin. Ninkan marka waxay yidhaahdeen ninkan caadi maaha. Marka hadda maadaama duulimaadyadaas intooda badan ay u socdeen, aan leeyahay Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan iyo meelahaas ay u socdeen, qaarkood ay lahaayeen ciidamada Mareykanka, kuwa sigtayan ka hadlaa 80-ka duulimaad ee khatarta galay, marka waxaan leeyahay nimankan ninkansay yeelayaan marka maxay ku samaynayaan? Awalaa la handaday gantaalaha jooj, haa waxaas ma qoraayo, wuu iska wadaa, kan ha samaynin, markaasu uga sii daraaba. Hadda marka cabsidaasaa taagan,
ergada soo dhan diyaaradii hadda baqdin ah soo food saartay hay'adii diyaaradaha duulimaadyada dunida ee UN ka waqeelinaysa ninkan yaa af yaqaanaa la leeyahay ninkan cidda af taqaana oo wax ka soo qori karta yaa waay yaa ka soo qori kare chinese iyo ruusha baa loo diraa ayagaa kulley lagu xamanayo muddooyinkan warar hadduu ka maqlaayo diyaaradaha qaar u socdaa leeyahay khatarta galay laftirkeeda china iyo meelahaas u socday marka xaaladdu waa arki doonaa kulley khataraasa adduunka ka socda jeegaxeer falkaasuu sameeyey cabashadiisa iyo qaylaa ka socota adduunka haddaba maxay idinla tahay jeegaxeer ma joojin doonaa arrintan oo xoogaa wax naxa ma ku jiraan ay isleedihiin mise wuxuu ka naxaa male oo iska sii wada hawsh aragtidii la soo qora barnaamijkan wuxuu ahaa kii ugu horreeyey inta aan mar kale barnaamijyadeena ku kulmayno maanta oo jimcaha mar kale waxaan ileenaa jimco wanaagsan fadlan intaadan ka bixin haa iloobin like iyo share inaa saartid barnaamijka haddaad ku cusubtahayna subscribe youtubekeena haddaad ku cusubtahay facebookana follow garay inta aan mar kale barnaamij kalamida ku kulmayno nabadgelyo.